بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ددوينها الريجيبوتي ميل كستود جوكتان واندين سلامية شلي دالكينا وحا لغا دقاجيي ميلك عاقن عشوراتكا ورنتي درمانكا لاتوميو iyo wilwilaha ka dhacaya aad moodaysid in jamhuuriyadda Djibouti wax weyn ay u soo biirtay anaku aan ogolahay in dalkayaga iyo dadkayaga wixii wanaagsan ee wax u taraya waan ogolahay oo waan soo dhaweynaynaa laakiin Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninku dilay had kuma jiido uba ku dilay harma ku geyn kara waa maya ninka furtay warshad caana ninka ummadda u diiday inuu caana siiyo ninka ummadda u diiday inuu caanahay doonayaan ay cabaan ee isagu warshad furtay uu ka helo lacag iyo qadaadiic ee meeshii ka dhigay waxa uu isagu leeyahay meeshaas ka caagan cashuuraadka lacagta ka soo gali doonta waxa dalka uu leeyahay intii la siin lahaa ma u ogolaan doonaa shicibka reer Djibouti iyo ummadda reer Djibouti iyo dalkeena wixii dheef halkaa ka soo gala ma u ogolaan doonaa waa maya weeyaan markaas waxaan u jeednaa haddii uu gartay inuu warshad furto caanaha iibisa lacagta ka soo galaysana isagu uu qaato tanina waxay ka dhigan tahay sidaas oo kale waayo waan ognahay dalkeena ilaha dhaqaale waan ognahay kharashaadka ama dheefta wadankeena soo gasha inay shicibka reer Djibouti ayna ka faa'iideysan waan ognahay waxaan ognahay qofka mishaarka qaati inuu kooraanka uuna bixin karo inuu la daalan yahay la dhibaatoonayo inuu biyaha la dhibaatoonayo inuu cuntada uu cuno quutal daruuriga uu la dhibaatoonayo inay nolosha reer Djibouti ay cidhiidhi tahay oo ciddii shaqaynaysay ayna ku filayn mishaarku waan ognahay waxa kaloon ognahay in dhalinyarteennu habeen iyo dharaarba ay dhiban tahay ay shaqahayn ay dalka ka qaxayso ay aqalada ku dhex ooyayaan iyo kiyo waalidadoodu waan ognahay dalkeennana talisku waxa uu sheegaa in dhaqaaluhu uu kor u kacay buu sheegaa waxa uu sheegaa in maalgelinna la sameeyo buu sheegaa waxa uu sheegaa inuu caafimaad qabo dhaqaalaheennu dhaqaalahaasi cidda ka faa'iidaysata waan garanaynaa dheefta ka soo gashi meesha ay marto waan garanaynaa dalku waxa uu noqday dal shakhsi leeyahay buu noqday dheeftu waxay noqotay dheef shakhsi leeyahay bay noqotay waxalla waxa wanaag dhaqaale iyo lacag dalka soo gala waxa ay noqotay cid uunbaa ka faa'iidaysanaysa ummadda reer Djibouti waa ay ka gaajoonaysaa waa ay ka qaxday ummadda reer Djibouti meel kasto ay joogaanba orodoo belbela arag orodoo kaarteeseed arag orodoo kaarteesiis arag orodoo cali sabiix arag orodoo obokh arag dikhil arag tajorre arag carta arag kaartee arag kaartee de arag kaartee tru arag kaartee sayng arag xumbuli arag jabal arag waa ay gaajoonayaan dadku waa ay dhiban yihiin markaasaa dheeftii iyo lacagihiina waxa ay noqon doonaan oo keliya sidaas warshadda duuda oo kale ee caanaha ee qasabka ee la leeyahay acab oo qasabku acab lacagta aad siisatinna jeebkayga ayay ku dhacaysaa sidaa bay noqon doontaa dalkeenna wixii wanaag u soo biira waan ogolahay marka uu isbedel dhaco ay dhalato dawlad nadiifa la kontrolo madaxweynaha waa in la kontrolo Ismaaciil Cumar maanta yaa kontrola car iyo ku dhacaya cidba kuma dhacayso wasiirada yaa kontrola cidba ma kontrosho waxa weeyaan wadankani waa inuu isbedel ka dhaco dalkeena maalinta uu isbedel ka dhaco ee hay'adaha dawliga ay awood yeeshaan ku kontrolaan
madaxweynaha ku kontroolaan cid kasta oo mas-uula ku kontroolaan wasiirada ku kontroolaan shakhsi kasta oo reer Djibouti oo xoolaha lagu aaminay dadweynaha maalintaas buu dheefta ay ummadda reer Djibouti xaqooga ay helayaan markaas waxaan la furay shalay toole waa indha sarcaad tii horaan ognaay halkay ku dambaysay iyaa ka faa'iidaystay cidiba kama faa'iidaystay tanna waan arki doonaa afar qof oo shaqaalaha waa la qori doonaa maxaa lagu qori doonaa qoloqolaa lagu qori doonaa maxaa lagu qori doonaa intervention baa lagu qori doonaa maxaa lagu qori doonaa iga qaad baa lagu qori doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo waxaasina xal maaha insha allahu tacaala taariikhduna way sheegi doontaa wixii wanaag ee dalkeenna u soo biira waan ogolahay waan soo dhawaynaynaa iyadoo ka caagan musuqmaasuq dabaka weydaar iyo xatooyo xoolo dadweyno laakiin haddii ay tahay hog la gal oo hud la gal oo adigu yeelo waxaasi wax soconaya maaha waxaan ku soo gabagabaynaynaa isbeddelku ha taabagalo jamhuuriyadda Djibouti ha noolaato shacabka reer Djiboutina ha noolaadaan والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته